haday sidii uu dib dib xisbiyada maanta jira gudbin waayaan oo ay geli waayaan tartanka sidoodubunbay iska hadhayaan siyaasi maxamuud cali salemaan ramaax oo ka mid ah aasaasayaasha ururka shacabka somalilan oo ku sugan magaalada burco ayaa sheegay haddii ay xisbiyada mucaaridka ay tartami waayeen inay sida udub saaxadda ka baxayaan. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay kulankii madaxweyne biix iyo siyaasi xaash. Geesta kale waxa uu carabka ku dhuftay in doorashada xisbiyada ka horeynayso ta madaxtooyada. Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha ee baahsan ee ka jirta gobolkani togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa in la galo doorashadii ururada ayaanu anagu diyaar u nahay. Taa wixii ka dambeeya ee ciddii soo baxda sida sharcigeenu iyo dastuurkeenu qorayo, saddexdood xisbiga soo baxa ayuunbaa madaxtooyadana u tartami doonaa. Maaha taas wax maanta muray ka taagan yahay iyo wax cidiba isweydiinayso u malayn maayo, laakiin waxaa jirta jaawareerin rag ashkhaas dan leh ay dadka jaawareerinayso oo ay leeyihiin taasaa soo horeynaysaa. Mid soo horeynaysa ma jirto, waxa soo horeynaysaa taa 10 sannadood la sugayay ayaa xilligeedii taagan yahay. Markii bisha lixaad gaadhana anagu waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankii ka qayb galno. Waa taanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay wax kastoo ku xidhan in aanu buuxino shuruudahana looga baahan yahay, ummaddana aanu quluubtooda hantino oo mabaadii aanu ku hantino iyo ummaddu waxay wada leedahay oo ka duwan wax ka duwan ayaanu la imanaynaa. Taasaan aanu leenahay ha laydu ku doorto oo ha lagu doorto xisbiga ururka shacabka Somalilan. Guddoomiyaha iyaguna waa xaglo toosiya sidaan horeydu ku sheegay. Xirfudin muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa in 6 bilood ka hor xilligii liisanka la siiyey in ururadii ay furan yihiin oo loo tartamayo. Sidaa daraaddeed waxaa horeynaysa ta ururada ayaa horeynaysa. Aanu diyaarna u nahay, aanu u fadhiisanaanay, u soconaynaa, ku dadaalaynaa sidii ururada kuwii soo bixi lahaa aanu u maqan lahayn. Anigoo ka ah xubin aasaasayaashii ururkan shacabka, aanu rajaynaynana xilligaad sheegayso inaan u gudubno. Waxa kalaan kuugu darayaa shalay shalay ayay waxan oo kale dayna soo mareen. Hadday sidii udubdee xisbiyada maanta jira gudbin waayaan oo ay geli waayaan tartanka sidoodubunbay iska hadhayaan deeradeeramayrdiin halkaas unbay udubakabaxa. Madaxweynaha dee waa lala kulmi karaa. Inkastoo aada mooddo maxamuudde markii hore anagu qoladeeda ururdoogaabaabu ku jiro inuu urur furanaye, yaa taashii waa adkaatay hadduu ku xisaabtamay oo xaggiisi hore iskaga noqday. Waa mid iyada runtii u taala. Cabdiamiin Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Star, Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 2 4 gees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.